السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعن داوديال كسود واده وركا ودنك تي في قد بدأت كده وان دون تانو حكم ده دولة الصومالية أو ديب أسوع علنا يسوي شذي وحصار كدلك صابتي حلك اللقاق ذي حرالي هي قرن كأول أوجادي وربحنا يان إنك جهنا ديجان هوستك قبل كمدوك أو عبسي حوقن أي كجرتو محيط هاي عبسي داس والدين سو قدبين دونا شير مهيمو أها صوماليا أو كرنا عدل كتريانيا شعب كمقدش أو لو قد ديجيني كفو قادان دسمياش قديميا شينها أو يرتي سفير كمريكنكا إيو ديجان كويا لدل كنينجيريا أو مقعي لقب الدلي يددك ديجان كاس أو دبال ديجي قضبا داس يقضبا كله ayaa warkeena ku daawan doontaan saaxiibayaal ee soo dhawaada hadii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe saar channel-ka oo furo gambareelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka iyo warbixinada xiisaha leh aan halkan idin soo gelino hadii aad ka mid tahay saaxiibadeena la wadaag asxaabtaada saaxiibadeena cusub ay uga mid noqdaan like tan ah inaga ilmaamina aragtidiinana qaybta hoose ee commentiga inagu reeba mahadsanidiin aynu gudagalno wararkii aan idin sheegnay oo dhameystiran dawladda Soomaaliya ayaa dib u soo celinaysa warshadii wax soo saarka ee dalka u lahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda federaalka Soomaaliya injineer Cabdullaahi Cali Xasan ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay oo qaybsanaha hay'adda UNIDO ee dalka Soomaaliya Master Yogor Iskarshia kulanka ayaa ahaa mid diirada lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka wasaaradda iyo hay'adda UNIDO yasi looga mira dhalin lahaa xiriirka soo jireenka ah hay'adda UNIDO oo ah hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan horumarinta warshadaha ayaa Soomaaliya ka bilaabaysa mashaariic lagu horumarinayo warshadaha dalka Soomaaliya waxaana barnaamijkan iska kaashanayaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda federaalka Soomaaliya kulanka ayaa diirada loogu saaray sidii markaa loo wajihi lahaa arintaas isla markaana dib loogu dhisi lahaa warshadaha Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe wada dadaal lagu soo celinayo warshadihii caanka ah ee wax soo saarka dalka u lahaa si ay uga qayb qaataan kororka dhaqaalaha dalka shaqaabuur ay ugu noqdaan dad badan oo Soomaaliyeed oo imi kala daala dhacaya shaqo la'aani dawladdii dhexe ee dalka ay burburtay ayaa waxa ay aasaastay ama sameysay warshado caan ah oo ka qayb qaadan jiray wax soo saarka dalka xeelaha warshadahaas ay soo saaraan ayaa dalka dibadiisa loo iibgeyn jiray dawladdii dhexna dhaqaale badan ayaa ka soo gali jiray warshadii caanka ah ee dalkeena u lahaa waxaa ka mid ahaa warshada sonkorta Isnaay Jowhar warshada sonkorta Jubba Mareere warshadii sifeynta petrolka warshadii hilibka warshada caanaha xamar warshada dharka iyo suufka warshada hilibka Kismaayo warshada sigaarka iyo taraqa xamar warshada maacuunta xamar warshada shamiintada berbera iyo warshado kale oo aad u badan kuwaas oo dhammaantood ka qayb qaadanayay wax soo saarka dalka hadii talabadan dawladda Soomaaliya ay ka dhabayso waxa ay noqonaysaa arin ay shacabka Soomaaliyeed in badan u riyaaqaan ayna soo dhaweeyaan geesta kale sababtii xilka looga qaaday xirlaalihii qaranka ayaa la ogaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xilkii waxa uu ka qaaday xirlaalihii guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir isagoo xilka u magacaabay Suleyman Maxamed Maxamuud faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa sababtii keentay in xilka qaadista lagu sameeyo xirlaalihii qaranka Axmed Cali Daahir taas oo ay inta badan dadka Soomaaliyeed ay dhinacyo badan u kala fasirteen Maxamed Maxamuud Cade oo ah wariye hore isla markaana arrimaha siyaasadda ka faalooda ayaa sheegay in Axmed Cali Daahir uu dawladda ka ilaalin waayay qaladaad qaanuun sida shaqadiisu ay ahayd taasina ay horseeday in la beddelo xirlaalihii qaranka Dr. Axmed Cali Daahir waxa uu ku fashilmay inuu dawladda ku ilaaliyo qaanuunka oo aysan sameynin xadgudubyo balse waxaa dhacay waxaan la filanin kuwaas oo markii dambe sababay in maxkamad lala tigsado xukuumadda ayuu yiri Maxamed Maxamuud Cade Axmed Cali Daahir waxaa looga fadhiyey inuu wax badan ka qabto qaanuunka dalka isla markaana dawladda uu ku garabsiiyo taasina ma aysan dhicin ayuu yiri Maxamed Maxamuud Cade xilka qaadista xilaalihii guud ee qaranka ayaa hadalhayn ka dhex abuurtay bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana jira qoraallo la isku dhaafsaday baraha internetka dad badan ayaa aaminsan in arrintan ay saameyn weyn ku yeelan karto dacwadda kiiska badda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya inkastoo ay jiraan dad badan oo qaba inuusan saameyn ku yeelan doonin xilka qaadistiisa maadaama qareennada u doodaya Soomaaliya ay weli sidoodii yihiin
دينا عكلا ديغان هوستغا قبل كمودوغ يا لغسو شيغا يان عبسي حوغان اي كجرسو قدوميها ديغان كا أفبر واقو اي قبل كمودوغ يا وشيغا ورباهين تا ان اي شعب كخوداغان ديغان أفبر واقو اي تيولوين هوستغا ان اي قطر بدن اي دريميان اساغا او حسي ان اي جرتو هان سونا او بدا كسو عاريسي او هاليسو جرت ان اي فراتو قدوميها اولاها دلو ورباهين تا ayaa sidoo kale sheegay in deegaanka ay ka jiraan baahiyo badan oo dhanka arrimaha bulshada ah waxaana uu xusay inuu san jirin boolis ka shaqeeya deegaanka sidoo kale waxa uu xusay in deegaanka uusan lahayn isbitaal waxa uu sheegay in deegaankaas aysan ka howlgelin waxyada taasina ay keentay in bulshada ay waayeen waxyaabihii muhiimka u ahaa nolosha bini'aadamka haanta sunta ee badda ka soo caarisay ayaa waxa uu sheegay inay halis ugu jirto inay dilaacdo taas oo waxyeelo u geysan karta dadka ku nool deegaanka afbar waaqo iyo toolooyinka ku dhowdhow waxaana uu ku baaqay in si degdeg ah arintaas wax looga qabto geesta kale wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wafdi uu hoggaaminay ayaa gaaray magaalada Milano ee dalka Talyaaniga si ay uga qayb galaan shir ku saabsan ganacsiga dalxiiska kaasi oo ay martigelinayso dowladda Talyaaniga waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah wafdiga wasiirka ayaa ku soo bandhigaya shirkaas fursadaha dhinaca ganacsiga dalxiiska ee Soomaaliya ka jira kuwaas oo wasaaradda ay wado dadaallo lagu horumarinayo sidoo kale wasiirka iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay kulamo gooni gooni la yeeshaan madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa safarka uu ku aaday dalka Talyaaniga waxaa ku welinaya xubno uu ka mid yahay agaasimaha waaxda dalxiiska wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliya shirkan ayaa ahmiyad gaar ah u leh Soomaaliya maadaama wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ay si laba jibaarantay dadaalada ay ugu jirto sidii horumar ballaaran looga sameyn lahaa fursadaha dhanka ganacsiga dalxiiska ee Soomaaliya dhanka kale Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa waxa ka dhaxay xiriir soo jireen oo ku saleysan dhaqan dhaqaale iyo xiriir saaxiibtinimo iyo mid diblomaasiyadeed oo qoto dheer waxaana shirkan uu yahay mid muhiim u ah Soomaaliya isla markaana ay kaga faa'iideysan doonto fursadaha ganacsiga dalxiiska ee ka jira dalka dalkeena Soomaaliya waxa uu leeyahay goobo badan oo loo dalxiistago kuwaas oo muhiim ah maalgashi lagu sameysto shacabka Muqdishona waxaa looga digay inay ka fogaadaan dhismayaasha qadiimiga xilliyada ay jiraan roobka gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa Muqdishona Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu booqday dhismaha qadiimiga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir halkaas oo laga soo saaray meedka gabar 15 jir ah oo ku soo dumay dhismaha shalay ayaa ahayd markii waaxda gurmadka degdega iyo dabdamiska dawladda hoose xamar oo kaashanaysa dadka deegaanka ay ku guuleysteen dhismaha qadiimiga ee wasaaradda arrimaha gudaha hoostiisa laga soo saaray laba qof oo ku duntay dhismihii ay ku noolaayeen kadib roobab mihiigaan ah oo ka da'ay magaalada Muqdisho duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan inay ka fogaadaan dhismooyinka qadiimiga ah si aysan u dhicin khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed roob saacadii la soo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa sababay dhimasho iyo khasaarooyin kala duwan waxaana soo dumay guryo qadiimi ah iyo qaar ka mid ah laamiyada Muqdisho waxaana sidoo kale biyo ay galeen guryo badan algabarkaas ka daawanaysaan waa shabakada Wadanka TV wasaaradda arrimaha dibadda China ayaa u yeertay safiirka Mareykanka Terry Branstad si ay cabasho uga muujiso sharci uu ansixiyay Kongreeska Mareykanka oo lagu magacaabo sharciga xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda Hong Kong wasaaradda ayaa sheegtay in sharcigaas uu la micno yahay faragelin lagu sameeyay arrimaha gudaha ee China qoraal ee wasaaradda ku daawacday website-keeda ayaa waxay ku sheegtay in wasiirka xigeenka arrimaha dibadda Sheng Siguang uu ku cadaadiyay dowladda Mareykanka inay saxdo qaraadadkeeda isla markaana ay joojiso faragelinta arrimaha Hong Kong iyo China dibadbaxyaal ka soo horjeeda dowladda ayaa muddo 6 bilood ah banaanbaxyo ka waday wadooyinka Hong Kong xilli ay jiraan rabshado sii kordhaya iyo cabsi laga qabo in China ay sare u qaadi doonto jawaabta ay ka bixinayso qaadacada dowladda dibadbaxyaasha ayaa ka caraysan waxa ay u arkaan inay tahay faragelin ay China ku sameynayso xorriyadihii loo ballanqaaday Hong Kong markii ay Britain dib ugu wareejisay China sanadkii 1997 ugu dambeyntiina deegaan ku yaala waqooyiga dalka Nigeria oo lagu magacaabi jiray deegaanka doqomada ayaa sanado badan kadib magaca laga bedelay waxaana deegaankaas loo bixiyay magac cusub oo ay si weyn u soo dhaweeyeen dadka ku nool deegaankaas gudoomiyaha deegaanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in magacii hore ay dhibsadeen dadka deegaanka
lagana bedelay waxana uu gudoomiyuhu sheegay in hadda kadib deegaanka loogu yeeri doono magaca ah deegaan barwaaqo dadka ku nool deegaankaas ayaa sanado badan ka xishoon jiray inay sheegaan magaca deegaanka iyaga oo ka cabsi qabay in lagu maadeesto hase ahaatee dadka ayaa dabaaldegyo ku soo dhaweeyay magacii hore ee laga bedelay iyo midka cusub waxay ahayd ceeb in dadka aan u sheego in aan ka imid unguwaar waa waaye oo micnaheedu yahay tuulada doqomada balse haatan anigoo dhiiran baan dhihi karaa waxaan ka imid yalwaar kadaana oo micnaheedu yahay tuulada barwaaqada waxaana u mahadcelinaynaa amiirkeenna sida uu u dhegaystay soo jeedinteenna ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka deegaankan oo ku yaalla waqooyiga dalka Nigeria gaar ahaan gobolka Kano ayaa 70 sano ka hor loo biciyey magaca micnihiisa noqonaya deegaanka doqomada lamana ogaa waxa keenay in deegaankaas magacaas aan wanaagsanayn loo bixiyo ugud ahaana saaxiibayaal warkii aad ka daawanayseen shabakada waddanka TV intaas ayuu ku eegyahay warkaa warka xiga intaan dib u kulmi doonno saaxiibadaanu jecelnahayo dhammaanteen isku duuban waxaan kaga tegaynaa sida ayuu nabadgelyo.